bismillaahiraxmaanraxiim dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha leh waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waa xildhibaan mahdi cumar sheekh ood u taqaanaan xildhibaan maktal waa musharaxii golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan ee gobolka awdal astaantiisuna ahayd libaaxley walaalayaal waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan oo ka kooban 28 xildhibaan 28-ka xildhibaan waxay qaadayaan mas-uuliyado culus nin kastoo ka midihina waa inuu ogaadaa ummadda uu matelayo iyo dalkan uu matelayo xildhibaanka matelaya 4 milyan oo reer somalilan ah waa inuu ogaadaa laba shay waata koowaad waa inuu ogaadaa taariikhda dhulkan iyo ummaddan waata labaade waa inuu ogaadaa hiigsiga iyo himilada ummaddan ay leedahay ummaddan aan matelaynaa ama aan doonaynaa inaan matelaa waxay leedahay taariikh dheer waxayna leedahay hiigsi badan taariikhdaas haddaan wax yar ka sheego waxaa lagu magacaabi jiray dhulkii udugga sida taariikhdii hore sheegayso markii boqoraddii xitsabshuut ay ka talinaysay dhulka masar taariikhdaas waxaa lagu soo xigsiin karaa taariikhdii boqortooyadii awdal ee aan markii hore ka sheekeeyey waxaa kaloo taariikh weyn ah oo lagu faano taariikhdii daraawiishta nimankii diiday isticmaarka taariikhdana ku galay inay noqdeen ama jamhuuriyadda somalilan ay noqotay dhulkii ugu horreeyey ee lagu duqeeyey diyaarado qaaradda afrika oo dhan jamhuuriyadda somalilan waxaa kale oo iyaduna taariikhu ay ku faantaa inay ahayd idaacaddii ugu horreysay af soomaali ku hadashaa oo ahayd idaacadda raadiyo hargeysa laga sameeyey waxaa kaloo taariikh mudan in somalilan ahayd meeshii ugu horreeyey ee calan soomaaliyeed laga taago waxaa kaloo iyadana aan la iloobi karaynin ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga soomaaliyeed kaasoo dib u xoreyntii dalka kadib qabanqaabiye shirkii burco ee dadka somalilan ay kaga tashadeen aayahooda waxaa kaloo ururkaasi qabanqaabiyey shirkii boorama kaasoo lagu dhisay cahda qarameedkii iyo maamulkii somalilan ee hana qaaday ururka waxaa kaloo lagu xasuustaa taariikhda ku galay inuu noqday ururkii koowaad ee afrikaan ah ee maamulkii iyo awooddii ku wareejiyey shicib iyadoo jabhadaha kale ee soo dagaalamay inta badan ay xukunka xoog ku haysteen muddo dheer taariikhda mugga weyn ee somalilan waxaa ka mid ah ay gaarka la leedahay sidii loo sameeyey hubka dhigista wixii la odhan jiray waddamada adduunka iyo afrikaba hubka dhigistu waxay ku qaadataa 20 sano iyo wax ka badan hase yeeshee dadkii reer somalilan si farsamaysan oo cilmiyaysan ayay muddo kooban ku wareejiyeen jabhadihii iyo maleeshiyaadkii hubkoodii ay ugu wareejiyeen dowladda waxaa kaloo aan xusuusannahay ansixintii dastuurka iyo qarandhiskii oo ilaa hadda socda waxaa kaloo iyaduna muhiima inaan xusno in somalilan ay gaar la tahay oo ay tahay waddanka labaad ee keliya ee calankiisa ay ku xardhan tahay astaanta towxiidka laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah taasi waa taariikh in yar oo ka mid a waxyaabaha ay gaarka la tahay jamhuuriyadda somalilan ayna tahay inaan ilaalinno waxaa kale oo qodobka labaad ah oo ninka xildhibaankii waajib ku ah inuu ilaaliyo hiigsiga ummaddan waxna u taro ummaddan reer somalilan een maanta u sharaxanahay
waxay hiigsanaysaa اعتراف inay noqoto wadan kamida wadamada caalamka. waxa kale oo ay ku naaloonayaan dadkeedu xasilooni waarta, nabadgelyo, deganaansho. dimuqraadiyad sii jirta muddo dheer iyo nolol wanaagsan inay dadkeedoo dhani ay ku noolaadaan. gabagabadii iyo gunaanadkii walaalayaal iyo saaxiibayaal, aniga haddii aad doorataan waxaan ahayd xildhibaan garanaya taariikhda ummaddan iyo hiigsigeedaba. waxaanan diyaar u ahay inaan ka qayb qaato xaqiijinta himilooyinka bulshada, himilooyinkiina iyo himilooyinkaygaba. waxaan iniga codsanayaa saaxiibayaal, waxaan iniga codsanayaa walaalayaal, waxaan iniga codsanayaa inaad codkiina aad isiisaan. lanteennuna waa 13 May oo aad ii codaysaan. astaantayduna waa astaanta libaax, waa libaaxii libaaxleed garanaysaan. wasalaamu calaykum waraxmatullaah.